ay noqdaan meelihii laga caawin lahaa gaari lahaa degmooyinka oo aan dadkii aan ka caawinahayn. Wallaahi kama hadli karno naxdinta iyo welwelka maanta dadka Muqdisho jooga ay ku nool yihiin, amase dhibaatadan soo gaartay sida ay u xanuun badan tahay. Qof walba markii ugu yaraato waxaa dhimatay 10 qofood uu yaqaana iyo in ka badanaa dhimata. Qof kasta oo aa weydiiso wuxuu ku leeyahay hebel halkan ila cunaya, hebel shalay ila hadlaay qofkan. Meeshan masiibo weyn ayaa dhacday oo aan laga hadli karinin maanta. Haddii aanan tan ka jawaabin maalin aan ka jawaabi doono oo aan midoobi doono oo aan istaagi doono ma garanayo. Waxaan rabaa in aad dhammaantiin aad ayaa ugu mahadsantihiin intiinii hadda ka qayb qaadatay in ay arintan caawiyaan. Fadlan gootu muxuu ahaa donate lunchhood/Muqdisho. Fadlan meeshaas gal, kusoo deeq wax alaale waxa aad deeqi kartiin. Dhibaatadan halkan ka dhacday waad arkayseen. Wax kasta ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay diyaar garow badan. Waxaa loo baahan yahay qoysaskii ay dhibaatooyinkan ku dhacayeen in la garab istaago oo qoysaskii ay dadku ka dhinteen. Waxaa dhici karto hooyo keligeed ahayd, qofka keliya oo briiska siinayo miiska usoo saaraya ilmaha, inay iyada keliya ay ka joogtay oo aysan ilmahaas maanta aysan qof kale haysan. Waxaa dhici karta aabbo qoyska keligiis u shaqaynayay inay qoyskaas ay lumiyaan oo aysan haysan aabbahood. Marka annaga degmo ahaan waxaan xil iska saaraynaa dhammaan dadkaas degmooyinkeenay degan yihiin. Qoys kasta oo degmada uu degan yahay iska diiwaan geliyo inuu helo sidii loo caawin lahaa. Waxa aad dhibtaana dadkaas sidii loo gaarsiin lahaa aan hubinno. Fadlan ka qayb qaata insha allahu tacaala. Sida aad arkaysaanba meeshii haddeer waa la soo xiray oo nadaafadeedii iyo in laga xiro shacabka intii guryihii jajabtay waa haddeer waa lagu tilaabsaday. Arrinkaas waa horumar. Dhammaan gobolka Banaadir iyo ciidamada qalabka sido nooc kasta ay yihiin aad ayaan ugu mahadcelinayaa, aad bay iskula shaqeeyeen. Waxaa hadda idinku wareejinayaa guddoomiyaha Xamar Jajab oo isagana saddexdii beri oo lasoo dhaafay har iyo habeen na garab taagnaa oo halkaan nala taagnaa. bismillaah inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ugu tacsiinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed dhibkii ka soo gaaray musiibadii ka dhacday goobtan aan maanta joogno, aan caawa joogno. Xaqiiqatan waxay aheeday arrin aad u foolxun, waxay aheeday arrin aad looga argagaxo. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantana caafimaad Allah siiyo, intii hanti ku weysana Ilaahay beddel kheyr qabaha ugu beddelo. Intaas haddii aan uga soo tago tacsiyadii, waxaad arkaysaan walaalayaal meeshan waxa ka dhacay wax aad u foolxun, wax aad u xanuun badan, wax qalbiyadeena marnaba aanan ka go-aynin. Ka maamul degmo ahaan annaka markasta waxaan u diyaarsanayn in aan arintan aan u istaagno annaka oo ka jawaabayno baaqii guddoomiyihii gobolka Banaadir uu arintan u istaagay inuu wax weyn ka qabto. Waxaan u taagneen mar walbo inaan arintan aan ka shaqeyno habeen iyo maalin. Alxamdulilaahi maanta waxaad moodaa inay hawshu gebagebo ay noo marayso. Hawshaasna waxay soo qaadatay waqti aad u dheer. Waa arrin oo tiiraanyo iyo murugo inteedaba leh, laakiin waxaan ku qanacsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba sida wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed arintan ay u gurmadeen, sida wanaagsan ay dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda jooga intaba qalbiyadooda ay u taabatay. Waana ku mahadsan yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaalow, haddaan annaka iskarabsan oon isgargaarin oon annaka isdhinac istaagin, qof wax noo tiraysa ma jirto. Sidaa darteed waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiinba inaad usoo garab istaagtaan walaalihiin. Dhibka meeshaan ka soo gaaray, qaar baa ku hanti beelay, qaar baa ku nafwaayay, qaar baa dhaawac ah. Annakana kulley dadkeena gudaha jooga lokalka waxaan rajaynaynaa insha allaahu inaan sidii aan shalay ugu kacnay inaan hawshan aan ugu qidmayno shacabka dulmanaha ah, inaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ku sii dhiiranno oon habeen iyo maalinba aan u istaagno sidii aan wax uga qaba lahayn. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa mar labaad iyo mar saddexaadba idinkana inaad sidoo kale aad garab u soo istaagtaan walaalihiina dhibka meeshaas ka soo gaaray, aad u muujisaan waxa aad awoodaan in aad yacni ugu deeqdaan, si dhammaanteen aan u naqanno ummad isjecel, aan u naqanno ummad isgarab isku haysato, aan u naqanno ummad guulaysata. Sideedana waxaa lagu ogaadaa ummadu hadday rabto inay ummadu hadday guulaysanayso waa sida ay wada jirka u sameeyaan, waa sida ay iskugu naxariistaan, waa sida ay baahiyada gaarka ah marka ay dhacaan ugu jawaabaan. Marka annaka ku hadlayna magaca degmooyinka 17 gobolka Banaadir, waxaan idinka codsanaynaa inaad saas oo kale usoo dhinac istaagtaan,
وحين قعد سنة هنا هنا مر لبعض يعني قلبي دينا أتصاع ما هي سندت كاس ولا لي هنا ماشي سو جيران مرك وقت بدل مرة بينا إن شاء الله إنك قعدوا لسنت مظهر في رأوي دنا وحن كوري جنيا قدوميها وزجر عمر عبد الله وما سنتين. بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون كل سيدة قدومي أشي قهر ريوي أشيغين وحن تاقلنا هاي حرونتي وحكاد عين وزوبة سرطة صوبة هوستة إذا ويشاقك سعطي سدح مع الموت وما أنت ما لنت سدح هذا رونتي وحن ماشا كاد عيوة مصيبة سيدة أريكتين وما أد أولا سعطين بعد عدها أنه سيدة أكاريكتين waxa ka dhacay dib aan waligeed hore ugu dhacon nolosha intaan jirana aanan arag umada Soomaaliyeedna meel walba ay joogto ay ka damqadeen runtii waa dalkeenni waa dadkeenni waxa meesha ku baabay ku dhibaatooday anaga markii uu dib ka dhacay waxaan bilaawnay isla maalintiba shaqooyin aad u tiro badan oo ay ugu horeeyeen kuwa gargaarka iyo dadka badbaadintoodii nasiibunaag umadu meel walba ay joogto lama kala harin dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka oo gobolka Banaadir uu hoggaaminayo qaybaha kala duwan ee dowladda dhexe maamuladii oo dhan ciidamadeena oo qaybaha kala duwan booliska nabadsugidda intaba leh waa maaragtay ka wada shaqeynay ilaa iyo maanta oo maaragtay muxuu ahaa aan ku jirnay sarihii burbura xaaqitaankoodii iyo ka shaqeyntoodii waa las barbar taagnaa habeenkii waaga meeshaan noogu baryayay runtii idinkuna waa ognaa inaad naga damqanaysaan in badan ayaan anigu qurbo ku noolaa muddo laba sano ku dhowaada ayaan muxuu ahaa hadda waddanka joogaa waa qiyaasi karaa runtii walwalka annagu aan qabno idinka oo waddankii ka fog ayaa ka badan ka aad qabtaan walwalkii aad qabtaan waa walwal aan la qiyaasi karin laakiin nolosheenni qarax waa ka dhici jiray magaaladan qarax la nuuc ah runtii waa noo dhinnaa weli ma aanan arag awood wuxuu watay aan inaba caadi ahayn oo meesha aan joogno iyo ka fogba gaartay dad aad u tiro badanna waa ku dhinteen dad aad badanna waa ku dhaawacmeen tirada isbitaalada iyo waxa la soo gelinayana ilaa maanta oo aan idinla hadlayno waxaa la helayay marka dhismahan laga shaqaynayo la aruurinayo dad badan oo meydada laga soo saarayay runtii tiradu waxay ahayd xad-dhaaf waxaa dhacay dhib aad u tiro badan annaga meesha hadda aan taaganna sidaad ogtihiinba waa iskuuska soobe dhankan midigta ah oo gaarigu ku socday waa dhanka wadajir kasoo horjeedkana waa hodan meeshaas ayuu u dhexeeyey runtii muxuu ahaa hoteello waaweyn oo caalami ah oo meesha ku yaallay iyo maaragtay hanti nafeed mid maaragtay muxuu ahaa ganacsiyo kala duwan sidaad la socotaanna iskuuska soobe waa meesha ugu biisiga badanne oo dadku maaragtay dhinacihiisa laamigu ay aad maaragtay u tahay meeshaan meel muxuu ahaa dadku ay ka raacaan gawaarida ganacsiyo badan ay ku yaallaan xilliga ay ku beeganta waxayd xilli ay aad jaamu tahay dadka shaqooyinka ay ka wada yimaadeen waxaan leenahay inta ku dhimatay ilaahay ha u naxariisto ilaahayna samri imaan hanaga wada siiyo dhammaan meel walba aan joogno inta dhaawaca oo hadda taaganna waxaan insha allahu rajaynaynaa inaan gurmud fiican u fidinno oo annaga qurbaha dadka jira dadka gudaha jooga aan iskaashanno isbitaalada qaybo badan oo kamida weli waxaa yaala dhaawacyada sidaad uda socotaan annagu dowlad ahaan ama gobolka Banaadir ahaan waxaa la dhigay maaragtay muxuu ahaa adduunyada in caawin aan u baahannahay dadka kuwa ugu daraa waa la qaaday inkastoo weli qaar badanna ay harsan yihiin walaalaheen turkiga oo runtii aanaan abaalkooda guuri karin ayaa aada noo barbartaagan oo dadkii dhaawaca cuslaay ahay markiiba ka jawaabay waxaan kaloo idiin sheegayaa markuu dhibku jiray habeen walba meeshaan aan taagnayn bisha turkiga ayaa ciidamada raashinka ay cunayaan asagoo basil noo keenayay runtii hadday biyo noqon lahayd hadday raashin noqon lahaydna barbartaagnaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana muxuu ahaa barbartaagnaa nala shaqaynaayo xanuunka nala qaybsanaayo runtii muxuu ahaa markaad fiiriso dhibku waa dhacay laakiin sida dadka qalbigoodu iyo isu barbartaagnaashahoodu u jirana runtii weli waa nool nahay laakiin waxaa nagu soo noqday qaraxyo aada u tiro badan dhib aada u tiro badan waxaana ilaahay ka baryaynaa inaan qalbigeennu isu soo dumo annaguna aan naqano dadkii iska kaashan lahaa oo waxaa wada qabsan lahaa
دبك ماشا كده عنا وذا وجهه لها أو مدة مرة تمحوها هل جهة وجهين لها وانضت كده وجهين ودبك يدوا تذا كشقينا ومدة مرة إني بابيان بلا وجد وحي كفى إذا يعني أنا جرين إني ومدة أم بابيان موي وحيكو إما كرتا النجا أو أنت مرة تمحوها غلبي ذين نيدن مال وجهينه دولت دين ندم كنوجر كوكرسون عنه إس بربر استاجنو ومدنا مارة كجل عسن كان لي تنا عسنا حريصنا إن شاء الله وإذن كنا واحد إذن رجينا إس بربر تاجينا يول والكينا يا نجوا والإنسان نقنا هي إن هذا مارة تهبين إيه مالنا على تلفون هذا كوجرتين ضدك لسه حريري سين محوها قوي سومالي أو مانتا أي سنتا من دواتا ما جرتوا ومصيبه ومدورنا وضع عمتي ملو بجارتي وحنا لقربا صبر كذا iya inaan ka fikirno tan inaysan mar dambe dhicin oo annagu aan isgarab sanno annagu aan noqono dadka isla shaqeyn laha oo dhibka iska kaashan laha waxa jira culays aad u tiro badan oo runtii caawa halkaan aan ku soo koobi karin laakiin waxaan idinkaga mahadcelinaynaa muxuu ahaa hawsha aad qabateen oo ilaa hadda aad ka shaqeynaysaan aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa isbarbartaagiina iyo muxuu ahaa caawinaadka aad sameynaysaan marka intaasan insha Allah uga baxaya hadii Alle yiraahdo waxaan ku wareejinaya Dictoris Hodan oo garabkayga midig taagan insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma sha Allah assalamu alaykum en hadan waa idinku ku soo laabtay aad iyo mahadsanihiin gudoomiyasha na sharaftada ma sha Allah iyagana door weyn ka qaatay en ka jawaabtii en sidii dadku loo caawin lahay en fadhmadii dhacday sidax bari ka hor haddaba u jeedin haddii dhibkii hawsha xumay oo magaalada Muqdisho ku dhacay maalin dhaweeyso waa hawsha way soo dhawaatay clean up uu dhammaan rabaa wax yar baa ka haray waxaan rajaynaynaa marka hadda beriha soo socdo in aan ka howlgalno dadkii dhibaatada gaartay dadkii laga dhintay dadkii xoolo ku waayay ilmihii hooyo aabo waayeen sideen u taakulanahayse wax loogu qabtaa dadka jiran cisbitaalada ku jiro sidee iyagana dawadoodii iyo keerkoodii se usoo bin lahayn kuwii u baahanna in dibadda loo wado inaan ka shaqeyno sidii ugu degdegta badanne oo iyagana loo caawin lahay marka waxaa idin rajaynaa khayr waxaan kaloo idinka codsanaynaa in aad taakulantiin aabadisiin baahid aad ugu badan tahay fadlan waa idin sugaynaa donation ka suubiya lunch goods Muqdisho lunch goods / Muqdisho ilaa hadda waxaan jeclahay jawaabti aad u fiican tahay waxaan rajaynaynaa intaasi in ka badan in la heli karo qof kasta oo Soomaali ah adduunka meel kastuu ka joogo hadduu isxilqaamo oo intuu dhiibi karo waa sadaqa waxaanay tihi waa walaalkaa oo maanta xanuun zaa'id ahaaye adigoo caawinaysa $1 $2 $5 adigo waxba kaama dabaysa waa cup of coffee waa sandwich whatever laakiin dad ay nolol u noqonaysaa waxaan rabnaa in aan ka qayb qaadano sidee dadkan waayay arxankoodii dadkoodii sidee u taabanan lahayn make sure inaysan nolosha ku dhibtoonin make sure in ilmaha waalidkood dhintay aysan gaajoonin inay guri weynin waxaan ballan qaadaynaa in degmooyinka ay ka qayb qaataan sidii dadkii dhaawac gaaray looga horgeli lahaa to make sure inay helaan xaqooda iyo wixii walaalahooda ay usoo tabarucaan marka insha Allah khair intiinaan meesha ka soo qayb gashay iyo inta kale ofisindento video ganeti walaalayaalo aad iyo aad aan xalalahay idin wacyigelinna in qofka soo Soomaali uu istaago haddaa maanta aan isku istaagin maalin dambe oo ma u malaynaayo baahi kale oo waddankaneysi maanta kan taallo mid ka badan inay imaan doonto waa arrin run ahaantii qalbiga Soomaaliyeed dhan burburisay laakiin waxaan ku soo noolaan karnaa wa fiicanaa bo alxamdulilah wax yar isug in aan isku daweyn karno in aan caawinaadaa sidaas caawineyno oo muslimnimo islaamnimo soomaalinimo bini-aadinimo ay ku jirto marka insha allah khayr aad iyo aad aan idin sharfeynaa sidii adinkana noo sharafteen noogu soo qayb gasheen
كلي وأسر جوجنا أو مركب أسوس ولا برينا حدنا إن أنا جانا واسي سعرنا هذا إلى إلى هذا إن حافيرنا يا هذا السؤال إيه وح أي جيران لكن مو جيد السؤاله كومنتس واي محيابا بدأ كل أوجيده ما شاء الله إن دعائي خير نوراليين أنت دبيس أنت دبنا أسود دعية أنت دمتنا ودعية أيغنا إن إلهي جنة الفردوس أوقب شاريو إن سيداس إيو حبيب وناكسن وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.